mid ka mid ah bariishyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa xidhnaa ku dhawaad muddo 3 bilood ah, iyadoo faahfaahinta warkaasina uu inoo soo diray wariyaheenna Maxamuud Axmed Aadan Damashaad. daawadayaal, sida idiin wada muuqatay, kani waa mid ka mid ah biriishyada halbowlaha magaalada Burco, taasoo isku xidha xaafadda weyn ee City Plaza iyo qaybaha kale ee magaalada, waxaana muhiimad weyn u leeyahay si socodka gaadiidka. hase yeeshee, biriishkan ayaa xidhan ku dhawaad muddo 3 bilood kadib markii waxyeelle ka soo gaadhay roobabkii guga. haddaba gaadiidleyda iyaga oo kale goosha xaafadda weyn ee City Plaza iyo suuqyada qaybihiisa kala duwan ee magaalada Burco ayaa waqtigani waxa ay maraan bartamaha toga, kaasoo leh tiirooyin aad u dhaadheer. waxaan gaadiidleydu cabasho ka muujiyeen khatarta ay kala kulmeen xilliga ay togaasi marayaan. waxaanu ka hadlaynaa biriishkan la xidhay ee layidhi muddo 6 bilood ayuu weliba sii xidhnaanaya. gaadiidkeegii uu ku burburay mana xamili karno. 6 bilood baa tiree, bil keliya ma xamili karno. iminka xilli roobaad baa imanaya. gaadiidkii shacabkiiba isku cakirmayaano. markaa magaaladii labadii daamood ee magaalada way kala xidhmayaan. marka waxaan u leenahay dowladda si dhaqso ah hana loogu sii daayo biriishka. haddaan waxba laga qabanayn waanu maraynaa si dhaqso ahna loogu sii daayo aanu leenahay. haddii kale dee wax laga qabanayna hala bilaabo shaqadiisa. 3 bilood buu imika xidhan yahay. 3 bilood wax allaaliya wax shaqo oo ka socotaa ma jirto. wax allaaliya wax lacag u umadda la weydiiyo leeri biriishkan lacag buu u baahan yahay, lacag soo bixiya ma jirto. qoryuun baa la iskaga gooyay waaweyn, maalin madow iyo habeen madow. qof allaala iyo qof maraya ma jiro. biriishkii shaqa kama socoto. biriishka waxaan moodayna in dadweynuhu leeyahay qof baa yeeshee, gaari qof leeyahay buu noqdo mardhex lagu goynayo looxaan. markaa dowladda waxaanu ku codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliland waxaanu ku codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto. ummaddu waa ku dhiban tahay. waxaallaa waxaan baabuurtiina ay ka nooshahay ma jirto. dadkii iyo baabuurtii meelay maraan gaadiidkii ma hayaan. biriish waa la sameynayaa baa la yidhi. cid dambo nagu soo noqotayna ma hayno. cid dambe ku shaqaynaysa maana hara. waxaan u sheegaynaa maayir dee in si degdega biriishkii loo sameeyo, gacanta loogu qabto. dowladdu dad baa ku jajabay, dhibteedu waa badan tahay. waxaanu wadnaana waxaa kala dhacaya dee gaadiidkii waaweynaa baa dib noogu soo baxaya. horta kolley khaas ahaan annaga bajaajta dhib weyn baana haysataa. gobolkana dee waxa weeye Soomaaliland isaga uu ka xag jiraa. waa la xidhawn, deeta waana laga jooji, lamana odhan saaxaa suu qabaa. xitaa dadka haddii lacag u baahan yahay ummadda lacag lama weydiin, waa la iska xidhan. dadkii dhisay shacab buu ahaa, iminkana shacabkaa bixin la wax uu qabo. haddaan nahay darawaliin iyo haddaan nahay dadkii adeega isu tallaabi jirayba, biriishkaasi wuxuu nagu hayaa la xidhay dhib aad iyo aad u badan. waxaan leeyahay mar haddii aan meesha gacan aan lagaga shaqayn oo aan shaqa muuqan meel la iska xidhay oo inta la xidhay la iska daayay baanu aragnaa. taasina waxay keenaysaa wax aan dee wanaagsanayn iyo khalad bay keenaysaa. meesha ama waa in laga shaqeeyaa ama waa in dadka u furnaadaa, dhibaato weyn annaga nooga muuqato. laakiin haddii jindaari yidhaaho dhibaata ka muuqato, yacni waxbuu qabaa in laga shaqeeyaa baa waan. 6 bilood daayo bil baanu xidhnaan karin, waayo marjixdaa soo dhacaysa. gaadiidkii maalin walba way isku dhacayaan, waxa weeye dub bay uga cararayaan taagada, qaar bilaabireega baa isku dhacaya. si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa sheegay in si dhaqso ah loo samayn doono biriishkaasi, balse taa beddelkeeda aanay jirin cid wax ka qabatay waqtigani oo laga joogo ku dhawaad muddo 3 bilood. waa Maxamuud Axmed Aadan Maxamuud Damashaad, wararka Royal TV Burco.